ganayo isaga kasbaday kalsoonidaada dadke kulmiyo wurida dhaqaalaha kobce kaalin qaadayo kob koru marku koru qaadayo kulmiyeynune koru qaadayo kulmiyeynune dhaqaalaha kobce kaalin qaadayo kob koru marku koru qaadayo kulmiyeynune koru qaadayo kulmiyeynune kadar lagaga soo baxay kulmiyaa horsadee kulligeen kulmiyaanahe kulmiyaanahe kulmiya wurida kulligeen kulmiyaanahe kulmiyaanahe kulmiya wurida kulligeen kulmiyaanahe kulmiyaanahe kulmiya wurida soo baxay kulmiyaa horsadee kulligeen kulmiyaanahe kulmiyaanahe kulmiya wurida kulligeen kulmiyaanahe kulmiyaanahe kulmiya wurida kulligeen kulmiyaanahe kulmiyaanahe kulmiya wurida kulmiyaanahe kulmiyaanahe kulmiya wurida